annagu haddaanu nahay subeer awal inaanu soo cuslaynay shirkan oon wafdi culus ku nimid, waxaad ku garanaysaan odaygii ugu weynaa subeer awal baa maanta xaggaa inoo fadhiyo, 82 jir PhD ah oo siyaasi ah oo baarlamaankii 69-kii galay xubinka ah ayaa halkaa buulka noogu jira. Marka waxa weeyaan dhiga weynana wuu fadhiyaa, suldaanka guudna wuu fadhiyaa. Marka waana jifadii qaban lahayd ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Maanta idinkama maqno jifadaasi, way idinla joogtaa. Ku bishaaraysta horta waa taa talabaad. Go'aamadu waa go'aamo aad u dabacsan, aad iyo aad bay u dabacsan yihiin. Go'aamada saa u dabacsanna waxaa la raaciyaa mudaharaado dabacsan, mudaharaado dabacsan iyaguna. Kelitaliye kuma tago, walaalow iska tag kuma tago. Ninkuna mar hadduu qaato seefta uu hal nin dilo, inuu boqol dila waxba kuma aha. Marka anugu waxaan ku talinayaa, oon boqol jeerna ku taliyo, laakiin ay dadkeennu ka dhegala yihiin. Waran adduunyada mudaharaadda salmiyo dabacsan baa jira, 15 nooca mudaharaada jira. Waxaa jira mudaharaad dhar cadcad la qaato, hadday dumarkuna garbasaar cad qaataan, ragguna ay qaataan shaar cad, oon maalin keliya Hargeysa wada xidhanno, Muuse subaxaas miscasilaya ama uu iska tegayaa, waynu ku ballami karaa inaynu shaar cad wada qaadanno iyo garbasaar cad maalin heblaayo. Bahalkan internetkee lagu wada hadaa, lagaga wada hadlayaa, xabad uun ma aha. Saad u dabciseen go'aamada ayaynu mudaharaadadan u dabcinaynaa, ma shaar cad baa ina dhibayo? Shaar cad buu inagaga tegayaa Muuse, oon maalin wada qaadanno. Waa dareenka dadka oo ku muujinayno inaynu ku diidanahay wuxuu wado. Taa halkaasaan dhigayaa. 15 nooco kalena way jiraan. Mid kale ay soo hadhay dhega weyne wuxuu yidhi, nidaamkeennu ma dhammaystirno. Waa run qabyaa ku jirto. Qabyada waxaa kow ka ah salaadiintii dowladnimada lahayd oo lax walba shilalkay lahayd, shilalkay isbitaal lagu qalaaye, intay 60-kii Ingiriis ka soo qaadeen, oo Suldaan Xasan Awowi ka mid ahaa, oo Suldaan Daawuud Awowi ka mid ahaa, oo Xuseen Xasan ama Qowrin Ducaale inqilaabay. Waxaan ka soo qaaday in cagaal inuu Qowrin Ducaale ahaa. Qowrin Ducaale inqilaabay dowladda xamar geeyey, suldaankiina Hargeysa iska fadhiistay, dabeedna waynu gumownay. Maantana tiibaa inagu socoto Suldaan Xasan iyo Suldaan Daawudow awowyaashii baa calanka keenay, idinkaa dadkan mas-uulka ah. Konton Suldaan hadday isu yimaadaan madaxweyne caleem saari karaan, waa sharci, adduunyaduna way qaadanaysaa. Konton madasha wada tashiga madax dhaqameedka Soomaaliland wax la yidhaha la dhiso, madasha wada tashiga madax dhaqameedka Soomaaliland. Dabadeedna madasha wada tashiga madax dhaqameedka Soomaaliland ha noqoto mustanbeedkii go'aamadan dabada ka riixi lahaa, ee habar awal ku qancin lahaa, ee garxejis ku qancin lahaa, ee galabuurisi ku qancin lahaa, cid walba ku qancin lahayd. Idinkaa dalkan mas-uulka ah aakhirana la idin weydiinayaa, idinna Xuseen Xasan iyo Qowrin Ducaale nagu eegaysaano seefti kor u qaatay, dee markaa gamta inoo joogsanayaano ma badbaadayno. Taas halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay waa dhammaantiin waan idin salaamayaa, waanu idin soo dhaweyn, waan go'aamadaana waan soo dhaweynaynaa. Annaguna maanta waan idinla joognaaye, xerihii wuu joogaaye, deeo si aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.